waxay yimaadeen xafiiskayagii oo ciidan lagu wareejiyey xaruntii xisbiga oo ciidan lagu wareejiyey. Taasna waxaanu aragnaa keligii talayanimo weeye, keligii talayanimo weeye. Dadku waa soo bixi karaa, waa mudaharaadi karaa, waxay cabiri karaan aragtidooda, cabiri karaan. Waxaanu sheegaynaa shacabka in xafiiskii laga hayo isku weer oo laleeyahay xafiiskooda waa lagu mudaharaadayaa. Daba war dheer iyo war gaaban waxaan ugu sheegaynaa war dalka ay naga baabinina oo dowladdii siyaad barre oo ahayd ciidanka Afrika ugu weyn baa loo bareeray oo shacabka u bareeray oo dadku u bareeray Somaliland u bareeray. Kadaaya war kadaaya baan idin leenahay. Jamaal Jaamac Xaamud, ku-xigeenka xogeyaha guud ee xisbiga mucaaradka ah ee wadani oo CBA TV kula hadlay magaalada Hargeysa, madaxweynaha Soomaaliland Muuse Biixi Cabdi ayuu ku eedeeyey inuu doorashadiid yahay. Sidoo kale Jamaal Jaamac Xaamud oo hadalkiisa sii wata waxa uu sheegay in xukuumadda madaxweyne Biixi ay ciidamo tiro badan geysay xarunta guud ee xisbiga mucaaradka ah ee wadani. Arrintaasi ayuu ku tilmaamay mid kicina, isla markaana xisbiyada mucaaradka loogu diiday yahay inay qabsadaan mudaharaado salmiya oo dastuurka Soomaaliland u damaanad qaaday. Soo karo waa run horta, de xaalado badan baa jira oo soo kordhay. Xaalad badan oo soo kordhay waxay yihiin waxaanu nahay doorasho doon, haddaan nahay wadani xisbiga wadani iyo xisbiga wacud. Madaxweyne Muuse iyo xukuumaddiisiina waa doorasho diid. Waxaa ku cadaynaysa inuu doorasho diid yahay. Saacaddii uu taagan ayuu wuxuu kala diray commissionkii. Hadba nin baa hoos loogu yeedhayaa looran yaa iscasil, iyaguna de ma oran wardhaar baan u marnay dalka iyo dadka. Waxaanu nahay commission qaran, waxaanu ku dhaarannay cadaalad inaanu dadka u samaynayno. Mid walba ordaya waa iscasilayaa, taasina waa nasiib darro. Way xogay anagu ka CBA ahaan ma hayno meel inta madaxweynuhu ugu yeedhay xubno ka mid ah commissionka wuu isku casila. Aduu maxaad ku cadaynaysaa? Taasi waa caddahay, taasi waa maragma doonta wey. In hawsha uu ka dambeeyo madaxweynuhu oo saacaddiisii uu taagan uu leeyahay si aad usii fadhido meesha kursiga usii fadhido kala dir commissionka, dee cidna nin ragin waa ogyahay nacasan loo sheegi maayo. Taas waa caddahay. Shacabka ku dhegeysanaya adigoo mas-uul xisbiga ka tirsana, bal eeddaasi aad sheegayso, bal si faahfaahin dheeraad uga bixiyo, bal aa u caddee. Jokarow, shacabka Soomaaliland waa ka dheregsan yihiin waxa ka socda meesha. In loo yeedhayo commissionkii oo hadba laleeyahay mid oo iscasil oo maanta oo ugu dambeysay ninkii odayga ahaa ee guddoomiyaha ahaa oo xilka laga qaaday uu soo dhigay casilaadiisii oo yaruu iscasilay. Markii horena uu ka adkaysanayo lase laga qaadi karaa iyadoo shan xubnood ka qaaday xilka oo xilku waa meerto. Kuwii hore waa laga qaadi jiray, waa yiraahdaan maanta balna soo adigoo aan ku eegno inanta kaltuun. Haddana laleeyahay mid walba iscasil, taasi waa caddahay. Wax iyadu waa maragmo doonto, shacabka Soomaaliland waa ka dheregsan yahay. Waxaa kaloo jirta kala saaristii guddida guddidii kala saarista ururada oo uu yiri ururaan furaya iyadoo aan anagu dee urura xilligan la furayo aanaan ogeyn waqtigeediina aan la gaarin. Ururada cidda furaysaana ay tahay ciddii markaa kursiga ku guuleysata marka doorashadu dhacdo November 13-keeda, marka doorashadu dhacdo ciddii ku guuleysata ururada furaya. Shalayto waxaa dadka dhex hordayey odayaal guurti salaadiin waxay yimaadeen xafiiskayagii oo ciidan lagu wareejiyey xaruntii xisbiga oo ciidan lagu wareejiyey. Taasna waxaanu aragnaa keligii talayanimo weeye, keligii talayanimo weeye. Dadku waa soo bixi karaa, waa mudaharaadi karaa, waxay cabiri karaan aragtidooda, cabiri karaan. Sabab loo geeyo ciidan horu geeyey tii hore sanadkii horu geeyey waad ogeydeen oo shacabku ay xoog ku galeen xafiiskoodii oo la xidhay. Haddana xafiiska inuu ku warwareego, hadba ciidan ku wareejiyo, taana waxaan u arkaa waxaan dhici karin oo qalada oo aan sax ahayn. Shacabkuna waa ogyahay. Haddana waanu sheegaynaa, waxaanu sheegaynaa shacabka in xafiiskii laga hayo isku weer oo laleeyahay xafiiskooda waa lagu mudaharaadayaa. Mudaharaadna waa dhici karaa, dadku waa cabiri karaa, waa dastuuri oo waxaanu xaq u leeyahay, wax dadku xaq u leeyahay. Hadday yiraahdaan dadku leeyihiin war doorasho qabo, bilo kale ma jirtee doorasho dalka u qabo oo dhibta dadka ka daa, dayn loo diido maaha. Xogay waxaad sheegtay Jamaal in xafiiskiinii isku weer laga hayo, marka yaa isku weerka sababta looga hayo se maxaad yaana ka haya? Dee waxaa ka haya ciidanka booliiska
بوليس كبا كهية كوا وريكسن وحيلين مظاهرات بسمين أيام ومظاهرات أيام بيليهين مركات دي تاسنا وعقلت وهي وحكاها عدة كهية سوا وموسم بعد أمر كبحيو يريد كهية وزير كريمها جوده مركات ذلك إنه حسوب الدليل دكتورنا ودي بتشين سوسب الدليل حكم اللي تري سوسب الدليل شو نكير هذا وحيله يا بيسوسب الدليل وحناني جاهن وحلاق ما قاعدن كروي سوسب الدليل سومن لو حكوا صور نوادي عنا ما شيء سوتشي سوتناسل وهذا هذا مركات حنقول يعني ما دحويني كصور نقوم نسكي وهذا هذا الك هلا وهذا هلا ذلك هلا طرو ذلك هلا طرو صور نقانو لنا وده هذا الكل حكومة ديد لفرتهاي. سويدنكو حسبي هذا معارك هاي. كم إذا بحنا وما يدو جديدنا حكومة ده هذا كلاسي وطن. حادم كاو لا ده هاي. مدا حينها جديدة وده هذا الكل. شو كرو؟ وشيك هذا حكي ما تشرعن. سحنا وحشيك سحر كدر مبالي يعني. أنا قو ده هذا المد جديد. دي أربعة نواحي. وتقدر كيسو. ملك استلوا قط جيل ده حدش وقط جيل. إيرو. سقونا بضونا أو نبضونا يلا ورا وده هذا الله. وضر شذا النقبة. هدنا مديدين لكن عدة واحد يدني وحكا سعونيني وننكي من ذا داب كذا هيجي ومرك الله طق وننكي وحنقصنا عرق أي سواد عمر يوم حوا قلين ماشي أنا وحوف الدنيا ضدك شعب كوف الدنيا ضدك كوف الدنيا ومدحوين قرن ولوه قنصي هاي مدحوين هي قرن كله ليه مدحوين سنت ضلك ينوب بعده ضلك ينوب بعده ما أنت واحد نو حيران وادوك تهاي أنا كوا هذا الله وأنا قلين توه مدحوينه أنا في ديار بانو نحى مرول بهذا المهم الجديدين وأدرك سيد جيل الحسن وقلت جيني سو جيل سلّي شو جه حضنا ديار بانو نحى لكن عدة جديدين وحبا محب جريني وأسكرتوي مركا وحول بوا متر هرين أيه رجعوا كنا وأكتهين إنه وديهين رجعوا ضعه كل مئة ولا حد حها وتاجر يالها وحل بانوها أنت وقولوجه ومركان تمدونت مركا ساسا وعن غلطين أيه مدحوينه inan meen Soomaaliland aan waxba ka dhicin doorasho ka dhicin wasiif dheeya ay tahay hada waxaan ku leeyahay madaxweyne Muuso ee Soomaaliland iyadoo wanaagsan oo qiimo leh oo dhisan baa lagu dhiibay umadu waa ku abaal guday waa ku dooratay waa ku siyan ma anagu day wax ka soo horjeedin laakiin umada hadda u heelisay umada sidaa kugu heelisay ha ka abaal ka dhicin dalkii oo dhisan dawladdu ee wadankii oo noo dhisan si yar oo nabadgelyah doorasho qaba laga kari lahayd qabo doorashada si loo kala badbaado ciyaal baa wuxuu yiri Allah u naxariistee waxaan ka tagayaa dalka kan iyagoo wada fooqiyay laakiin anigu markaa ma joogo wiiray maanta wada fooqiyadii ciyaal sheegay ba maanta la marayaa ay tahay hadoo fooqiyada wanaagsan iyo dadka wanaagsan wuxuu ilaahay kaasi doorasho qabo Ibrahim Chokar CBA TV Hargeysa